barasaabka gobolka Togdheero maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu si rasmi ah u joojiyay shirkada lagu magacaabo Tianish oo muddooyinka u dambeeyay ka shaqeynaysay gobolka Togdheer. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in kadib markii ay dabagal ku sameeyeen ay fahmi waayeen ganacsiga noocan ah ee shirkadu qabato, waxaana uu caddeeyay in maanta wixii ka dambeeya aan la furi doonin xarumaha ay shirkada Tianish ku leedahay gobolka Togdheer. Waa kan barasaabka arrimahaasi ka hadlaya. runtii arrintaasi baryahaa nimid baan xidhay meesha. Muddu man arkay haddana meesha fura war maxaa dhacay? Yaa waraaqa xagga la soo siiyo, wax waraaqa dokumenti ay keenaan ku yidho, wixii dokumenti aynay keenin waxa duruufaha iyo waqtiga ay loosiinayay. Meesha markaa waan xidhnay, waayo waan garan weynay bisineska halkaa ku jira, bisineska halkaa ku jira wax noqday. waxaan ganacsiga caadiga ahayn, waxaan u garaweyn ma khamaar baa ma jiifo shaqdii baa ma waan fahmi weyn. Waxa weeyaan lacag keen, intaasoo lacaga soo shub membership baa lagu siinayaa $25, muxuu ahaa 200 oo duwaa iibso dhowr qof keen oo intaa in leeg bixiya. Waxa la siinayaana waxa uu wakiil yar iyo kirim waan fahmi weyn ganacsigaas wuxuu yahay. Marka wasaaraddii ganacsiga iyo tii muxuu ahaa iyo tii caafimaadka waan qorqoran anlaahay waxaan ka soo warbixiyo hargeysana ka furantahay, maaha un halka dalka meelaha badan bay ka furantahay. Marka waa runtii waa business aan garan weynay dawaxidna odayaal badan baa igu wada daayar bay ahaayeen dadna waxaan ku uri keena tamiin muxuu ahaa tamiin adag oo hadii la furo isagu ka mas-uula. Marka qofl dowladda hoose waxaan ku ururiy waxa deeshan qofla meedin ku xidhaa meeshan hadii la furo cidda furta wax xidhaynaa hadal ma jiro badheeraan udu gudbinayna halka qodob ee keliya meesha yaalla waxa weeye wixii kuladii xaruntii muxuu ahaa magaalo madaxdii dalka ka furan yahay inay wasaaraddii caafimaadka kan waraaqa yar weysiiyeen kuwa caafimaadku waa kala noqdeen kolkay garan waayey. Marka in ay wasaaradda caafimaadka tti ganacsigu inay wax rasmiya ka bixiyaan wax sharciga haystaan ma jirto waadee niman baharka nagu yimid sanada waana haysanaa yidhi dee keenaan ku yidhi hargeysay talaaba yidhaahdeen dee hargeysaan qoraalkii u qoray aan ku yidhi labadii wasaaradood arrintaa iyadaa annagu ganacsigaa ganacsi xaaraan aanu aragno laakiin gobolka wax sharciyo ay ku shaqeeyaan ma jirto. Si kastaba haatee, waa markii u horeysay uu barasaabka gobolka Togdheer uu si rasmi ah u joojiyo shirkadani oo sida uu sheegay wax ruqsada ka haysan wasaaradda caafimaadka iyo weliba maamulka gobolka Togdheer. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer.